iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya caaway ee dowladda galmudug iyo wasiiradaba, xildhibaanka federaalka ah ee nala jooga iyo khayaarta kale ee marti sharafta howlwadanada madaxtooyada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caaway aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahadcelinaynaa madaxweynaha xafladdan iyo afurtan iyo isbarashadan qiimaha badan oo runtii fursado badan oo aan la isku helin caaway fududaysay inaan kala baranno guddiyada iyo guddoonkooda iyo inta guddiya jirta aan ku barannay, oo ah yacni shimbirta dhagaxii maaragtay labada shimbirood lagu dilo kale afurna inaan helnay haddana isbarannay. Marka aad baan runtii kugu mahad celinaynaa. Wixii kaftana waa iska kaftan, laakiin galmudug hadda waqti kaftan ma joogta aniga siday la tahay. Waqti shaqay joogtaa, waqti shaqo inta gacmaha la isqabsado xabsaanka haysta galmudug ee ay ka habsaantay dowlad goboleedyada la midka ah, ay ka habsaantay ummadaha iyada la midka ah ee Soomaaliya ku nool, oo maaragtay caaway lagu faraxsan yahay inta yartaa hadda la haysto halkan midnimada lagu joogo. Wax galmudug uga dambeeyo kale ma jiraan, laakiin galabtana wasiirada waa la iswaraystayo, xaafiis wax la wareegaya waa yaryah, iyo kombyuutar iyo waa hadda iyo kow baan isleeyahay. Meeshaas marka qosol nooma yaallo, waxaa noo yaalla shaqo adag inaan u guntanno waqti badanna aanan ku bixin hawlo kale, gaar ahaan kalsoonida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay na siiyeen ay siiyeen anigana waa uga mahadcelinayaa. Shalayna aqalka baarlamaanku oo guddoomiyuhu hogaaminayo uu na siiyeyna mahad gaar ah oo kale aan u celinaynaa, sababtoy tahay waxay muujinaysaa in iyadoo xitaa dadka qaarkood aragtidooda kala aragti duwanaansho ay jirto, anigu ceebba uma arkaba aragti duwanaanshaha galmudugna inay ku barbaarto waay taas, Soomaaliyana lagu barbaariyo waay. In aragtida qofka muwaadinka mas-uul ahaada ama qofka lahaa ahaadee uu cabiri karo suudu asagu u arka saxda inuu cabiri karo, waxaan u arkaa wanaagsan oo dastuurkuna ummadda siinayo. Marka golaha baarlamaankuna shalay ansixintii ahayd ee aan loo kala harin ee shaqo hore inay ka horreysay ay muuqatay, iyadana waa ka mahadcelinaynaa. Ka wasaarad ahaan rajo badan baa dadku nagu xirayaan, laakiin casa muusa ma haysan hushii nebi muuse oo marna maska noqonaysay marna wax kale noqonaysay ma hayno. Waxaan hayno waxay tahay commitmentiga ballanta dadka reer galmudug iyo inay ka go'an tahay in dhulkoodu oo lagu bartay waxyaalo badan oo aan dhagaha u fiicnayn oo xagga amniga, in amni iyo xasilooni taami ahay ka dhacdo deegaamada argagixisadu ay haysatana. Al-shabaab xitaa lama yaa, al-shabaabku dhalinyaro waay, dhalinyaradu way fiican tahay, dhalinyaro badan baana joogta waa facrabi, dhalinyaro badan baa noo joogta oo fiican oo galmudug ugu shaqaynayso, xildhibaanadan ay ka mid yihiin iyo wasiiraduba iyo dhalinyaro kaloo fiican. Magacaas marka dhalinyaro lama siin karee argagixisadu deegaamada ay haysato oo dad walaalaheena ay ku nool yihiin oo aan ka yarayn galmudugtan xorta ah, dad aan ka yarayn ba halkaas ku jira soo qaylo dhaaminaya, islaanta oo mulaysa ahi in laga keenaa deegaamadaas ay dhexda ku dhintaan, dhibaatooyin ilmihii yaryaraa laga gurto, yacni beer ay fashaan argagixisadoo kale weeye dadkaasi, sida ay rabaan ka yaraan xoolahooda ay maaragtay markay rabaan iyadoon zake la gaarin iyo zakaba. Zake horta dowladda qaadi karta, dowladda galmudug baa zake qaadi karta, al-shabaab dambe inay siiyaan ugu baaqi maayo, dadka deegaamadaas ku nool inay gadoodaan oo al-shabaab ku gadoodaan baan ugu baaqayaa.
marka deegaamadaas waxay nooga baahan yihiin inaan gacan saarno. Isku mid ma ahan xildhibaan markuu xoogaa maalmo joogaba deegaankiisi intee iska taga afar saacadood soo jooga iska soo laabanaya iyo ninaan deegaankiisi arkay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkay ku soo guranado, shaqo adag baa noo taalla, dad reer galmud ugu taalla. Amni keliya ma ahane waxbarashada, caafimaadka, dekedaha, dhammaan wasaaradaha la magacaabo dhan, wasaaradda bii'ada ugu muhiimsan oo noo badbaadinaysa dhulkan abaarta nooga badbaadinaysa. Sanad walba abaar baan la qayl dhaaminaa, laakiin geedihii waa la jaraa iyagana. Geedaha la jarayo waxay keenayaan in dhulka roobku ku yaraado. Marka waxaan muhiim ahayn oo wasaaradihi ma jiraan, wasiiradan tirada badan aadka u badanna waxaan rajaynaynaa inaan dhexdooda aysan ka imaan dardaarankaygu wuxuu yahay inaan isqabqabsi iyo wasaaradda dhexdeeda iyo awoodda la isku qabsaday iyo haddii dhaqamo kale horo jiri jireen iyo waxaasoo dhan inay iska soo gabagaboobaan oo one unit la noqdo, la wada shaqeeyo. Waxaan runtii insha allahu isugu imaan doonaa guddiga amnigana. Waxaan wasaarad ahaan ogol nahay wasaaradaha kaleba runtii kulligood ma wada hadli doonaan in si la yaqaan la iskula xisaabtamo oo baarlamaanku dowrkiisa shuruuc baan keeni doonaa oo amniga oo kale booliiska galmudug sharciga lagu aasaasayay waa soo wadnaa asaga kowa. Galmudug inay booliiskeeda iyo amnigeeda iyo daraawiishteeda ay yeelato dowladda federaalka waa soo gurmatay, ciidamada jooga oo dhanna dowladda federaalka ay raacsan yihiin, biyo sacbadaada looga dhargaa. Inaan booliiskeenni iyo ciidankeenni aasaasano, ciidanka dowladda federaalka ahuna iskaashi iyo caawinaad meelaha aan dabooli weyno, maadaama dhaqaale nagu filan iyo ayaamahan hore aan haysa ayay noqonaysaa. Laakiin shaqo adag ayaa taalla, la xisaabtan fuulahan ogol nahay in lala xisaabtamo. Baarlamaan waa ka soo shaqaynay, waan ognahay la xisaabtan la'aan baarlamaanka Soomaaliya federaalka ayaan ka tirsanayn. Waxaa dilay oo uu maaragtay ma dhalays la noqday la xisaabtan la'aan waa wasiir inta qoorta loogu xiro silsilad la yiraahdo iska soco oo aan lala xisaabtamayn wuxuu samaynayo la ogeyn ma taasi wax fiican maaha. Dowlad dimuqraadiya rabnaa galmudug inay noqoto oo xisaabtan ku number kow noqdo, xisaabtan aan ahayn midka wasiirka albaabkiisa laga celiye baarlamaankan geynaya mid aan ahayn oo midka shaqada ah, mid shaqo ah. La xisaabtan shaqo ama qof aan inta u geeyay shaqo ayuu ii shaqaalaysiin waaye hebel, kaas la xisaabtan maa, kaas waxay noqonaysaa maarata suuqii kawaanko kale wa. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa dad badan baa iga dambeeye, shaqo adag ayaana sugaysa. Annagu xamar howlahan ku haynay galmudug siyaasadeedaan ku shaqaynaya aniga. Wixii hore dowladda federaalka waxaan u dhaartay ahayd, wixii xildhibaanadu hadda ay halkan ku goodinayeen bay ahaayeen oo ahayd inay xisaabtami doonaan, annaguna intaasaan hayn. Intaasaan xagga ku haynay inaan xisaabtana rabno oo xukuumaddii aan ansixinay aan la xisaabtano. Intaas keliya ahayd wixii meeshaas lagu hayay. Laakiin hadda galmudug baan u soo wareegnay, shaqada iyo dastuurka iyo hawsha galmudug u taalla ayaa naga badan. Taasaanan hadda wixii ka dambaysa Ilaahay idinkiis ku shaqayn doonaa. Kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa munaasabada intaan ka ballaaray inaan isugu imaan doono Ilaahay idinkiis. Galmudugo intaan hadda ay tahay kasii fiican hoggaankeedaasna waxaan rajaynaynaa, iyagana waxaan u rajaynaynaa unitiga baarlamaanka iyo unitiga walaha maaragtay hoggaanka sarena midnimadoodan iyagana xoojinaynaa. Wax midnimo lagu waayey laguma waaye, wax lagu helaya ma jiraan. Dadka xildhibaanka uu tilmaamay mursal ee tabashooyinkaana wixii dhiman in la tabataabo oo tabashadooda laga garbaxo oo maaragtay loo yeero ayaan iyadana soo dhaweynaynaa. Galmudug waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in ay noqoto meesha ugu khilaafka yar, ugu maaragtay dadkeedu dadkan hadda meelaha qaarkood isku dilaya ay isdil ku dhammaado, dhulkooda la xoreysto, horumar loo jahaysto. Geela galmudug jooga iyo dadka geela awgiis iyo daaqsin uga dhintay dadka badan,
geel muxuu nacfi leeyahay marka hadduu dadkii leynayo iyo arigii wax nacfiyo ay leeyihiin ma jirto. Dadka adduunkana dadkaa lagu diriraabo. Waxaana jira dowlado adduunka xoolihii oo dhan iska dhameeyey. Sababtu waxay tahay khilaafaadka dowladahaas Malaysia oo kale ka mid ah. Xoolihii oo dhan waa arraacta iyo xoolo dhaqata midna male. Waana dalka tobnaad miya ayuu gaaray xagga warshadaha iyo horumarka. Marka marmarka qaarkood wuxuu hadday dhibkooda kuu badan yihiin waa laga gudbaa. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkeena badbaadsanno, qofna uusan nooga dhiman balli biyaa ama hal geela ama barkad lagu diriray uma qalanto qofka ka qiimo badan. Marka aada u mahadsantihiin, waxaan ku dardaarmaynaa midnimo.